waxaan mushaarkoodii waayay 294 macalin waxaana lagu wargeliyay in si qasab ah uga baxaan shaqada ay u hayaan bulshada وأنا كوان هرتينا روبان بسم الله الحمد لله ثناء الله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم جمهورية الفدرالية الصومالية قدي معلمين وزارة برشدة والمرتيين كو مدحونا جمهورية الفدرالية الصومالية كو رئيس الوزراء حكومة دا كو قدوميها قولها الشعب كا الصومالية كو قدوميها أقل كسرة مانتا حقيقة مانتا انتان او معلمين وحا بنا كوسو صاري يغو شغدو دي كجرا ان لغو ورقليي inay si qasab uga baxaan hawlaha ay bulshada u hayeen loona haynin wax loo hayeen aysan jirin waxaan aad ugu xunnahay inay wasaaradu nooga baxday ballantii ay nala gashay kal hore ee ahaa in wixii na soo oo ahayd in wixii naga maqnaa oo mushaar inay xasilisay wax kale oo aan aad ugu xunnahay inay inkirtay jiritaankeenna shaqaalanimo haddaba waxaan halkan ku soo bandhigaynaa cadeymaha aan haysano ee ka durjubaya macallinimadeena kow waxaan ku nimid ama ku nimid wasaaradda imtixaan tartan furan ah waana kan idin hor yaalla labo waxaan u haysanaa shahaadooyin tababar ayadu bixisay muddo laba sano ah ee jaamacadaha ummadda iyo macadka gahayr labadaba waxaan wada haysanaa heshiis shaqaalenimo oo aan lahayn waqti go'aan uu ku egyahay waana kan aad aragtaan afar waxaanu haysanaa aqoonsi isku wada mid ah waana kan aad u jeedaan shan waxaan ka shaqaynay goobaheennii shaqada ee iskuulada waxbarashada jadwalkana waan ku qorannahay oo haddaba waan ka howlgalnaa lix waxaan ilaaliyaal ka ahayn qaadashadii macallimiinta cusub ee ay wasaaradda qaadanaysay sannadkan 2024 waana kan farinteeda waatan farinteedu toddoba waxaan saxayaal ka ahayn imtixaankii macallimiinta cusub ay qaadanaysay wasaaradda waxbarashada sannadkan 2024 waana kan sawirada muuqaalka sixidda sideed waxaan mushaarkii loo fasaxay macallimiin aan isku qaanad ahayn oo hadda helay mushaarkoodii oo tiradoodu tahay 23 macallin waana kuwan magacyadooda sagaal waxaan mushaarkoodii waayay 294 macallin waxaana lagu wargeliyay in si qasab ah uga baxaan shaqada ay u hayaan bulshada waana kuwan hortiina dhooban dhammaan xogtaas aan kor ku soo sheegnay waxaan u haysanaa cadeymo waana soo bandhignaynaa waana soo bandhigi doonaa mar walba cid kasta oo nooga baahatana waan siin doonaa insha allah gebagabadii dulmigan naloo geystay waxaan cod dheer ku gaarsiinaynaa madaxda oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka soomaaliyeed xildhibaanada hay-adaha garsoorka iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed in maanta garteenna si cadaalada loo qaado oo loo soo xaqiijiyo cidda gardaran ama haddii nala ka gardaran yahayna haddana loo ka garaabo waan idiin rajaynaynaa ama waxaa idiin rajaynaya inaad ka soo jawaabi doontaan cabashadeenna iyo xujadeenna الجارنا لو فيلن دونه إن شاء الله وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسيارة وان لحر مركو جدا بيسي لبك الب عن لحر مره ورنا بلبا وذا مركي حيجينا الباب هذا نجحرتين سابت كان دوحي تأيده بلنتي إن بلنتي إنه لك جب حي بيكت رجوم يسار انتاس عبا شد هدي اللي جسوا جواب وبنا بحي وسعنا يا أسوي سيس سلمية لا محكمة وسعنا إن شاء الله تعالى internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah